Xoghayaasha ururada saxafiyiinta ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa maanta si kulul u cambaareeyay tallaabadii saxafiyiinta madaxa bannaan loogu diiday in ay ka qayb galaan furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxa ay sheegeen in maanta laga hor istaagay warbaahinta madaxa bannaan in ay ka qayb galaan furitaanka kalfadhiga toddobaad ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, kaa uu furayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Baarlamaanka aqalkiisa hoose 275 ayuu ka kooban yahay. Marka lagu daro aqalka sare 300 iyo dheeraad ayay gaarayaan. Shaqaalaha baarlamaanka marka lagu darana 400 ayay sii cagcagaynayaan. Marka lagu daro dadka ka imaanaya madaxtooyada iyo baarlamaanada maamul goboleedyada oo kulanka lagu casuumayna 500 way sii dhaafayaan. Waxaa marka su'aal ah, intaas dad ah iyadoo lagu casuumay kulankii baarlamaanka maxaa loogu diiday 15 TV ama 15 idaacadood oo madax bannaan maxaa loo beegsaday oo loogu diiday baarlamaanka? Waa su'aal adag. Waa su'aal muujinaysa in wax la qarinayo ay jiraan. Waa su'aal muujinaysa in dowladdan ay dagaal kula jirto saxaafadda madax bannaan. Intaas waxaa dheer oo baarlamaanka dadka ka shaqeeya aan la hadalnay xalay noo sheegeen in hay-adaha warbaahinta ee dowladda afkeeda ku hadla ay tegi doonaan oo ay soo tabin doonaan. Waxaan leenahay hay-adaha warbaahinta ee dowladda afkeeda ku hadla kuma filna inay shacabka siiyaan xogta ay u baahan yihiin, gaar ahaan xilligan xasaasiga ah. Marka labaad, warbaahinta dowladda afkeeda ku hadasha shacbigu kuma kalsoona. Runtii waxaan filaynay in warbaahintu siday ahaan jirtay in ay ka wada qaybgalayso maaragtay qof walbana uu xaq u yeelanayo warbaahin kasta inay ka qayb qaadato oo ay dadku u gudbiso. Annaga baarlamaanka Soomaaliya waa nooga duwan yahay dhammaan hay-adaha kale ee dalka, sababtoo ah waa baarlamaanka Soomaaliya waa public institution dadweynaha soo doortay, dadweynahay accountable u yihiin. Marka dadkii golihii shacabka maaragtay golayaashii shacabku dadkii ay soo doorteen in ay maanta warkoodii la waayo, runtii wax weyn ayay maaragtay ku tahay warbaahinta Soomaaliyeed. Maamulada ee warbaahinta ama ururada u dooda xuquuqda wariyaasha, run ahaantii in intaasoo qof xaflad ay ka qaybgalayso oo intii dowladda hay-adaheedii ay ka koobnaayeen ay ka wada qaybgalayaan in naloo cuskado in corona uu jiro cabsidiisana. Sidaa ognahay, waxaa lanoo sheegay in kulanka ay soo duubayso kamera uu leeyahay xafiiska madaxweynaha iyo warbaahinta dowladda. Shacabka kaliya ma daawadaan warbaahinta dowladda, laakiin waxay daawadaan warbaahinta madax bannaan oo warar usoo tabiso. Ka wariyaasha ahaanteena shaqadeenii aan qaban lahayn ayaa waxa ay dowladdu ku haysaa, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha ku hayaa caburin taa looga gol leeyahay xilliga doorashada marka la gaaro in warbaahinta la xakameyn karo ee wixii la hayo. Runtii aad aan ugu xumahay in maanta wariyaasha isurisaag lagu sameeyay shaqadooda. Kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka maanta la fulay labada aqal, madaxweynaha inoo fulan wariyaha ahaa, haddana saxaafadda maanta yacni waxaa loo diiday inay xarumihii dowladda soo tabiyaan dhacdooyin noocan muddadeeda soo jiitamay soo wada jirtay. Waana ka xunnahay, yacni cid wax ka qabanaysana ma jirto, yacni ama wariyaasha waa la dildilaa, shaqooyin waa laga hor istaagaa, dhibaatooyin noocaasna way jiraan. Waxaan rajaynaynaa wariyaasha maalin inay cadaalad helaan. Deeq Macalin Chino Chekey, Zab TV, Muqdisho.